السلام عليكم سو دو هذا مقال كلا مو قال كنا ما تحقق علينا قابك تستعمل لهت واتساب كا الكمبيوتر كا كمبيوتر كم كت تستعمل لهت واتساب كا وكنت بين هسيد التلفون الله كلا ملوك استعمالك اسكو قاب معهن ومركي الاستعمال يا كم بي كمبيوتر كلو استعمال يا واتساب كا واتساب كم مركز واحد سوتك سنة واتساب الله واتساب ويب كاسا يا لو استعمالا او واتساب كا هذا لو استعماله waxa ku xiriirinaysaa isku xiriirinaysaa mobile kaaga iyo computer ka marka marka soo gashay browser walba ku jiro soo furo kadib waxaad ku qortaa halkaasii whatsapp download marka aad ku qortid waxa ku soo baxayo whatsapp download ayaa ku qoraysa xagga qortintaada lambarka kadib waa raadinaya aad ku dhufanaysaa marka muujidan ama sidaan ay ku soo baxayso page ka marka ku soo baxo WhatsApp ka linki uu ku horeeyay ayaa ku dhufanaysaa kadib waxa uu soo saarayaa website marka aad gashid sidaan ayuu soo saarayaa waxa lagu talagalay Mac waa lagu talagalay Windows kana waa lagu talagalay taleefannada waa ogeyn marka sidaad soo dagsatay hadii uu yahay computer-kaaga Mac or Windows hadii aad wadatay Windows waxaad taabanaysaa linki aan ku horeeyo oo soo lagu talagalay 64-bit hadii aad wadatay Mac asagana waxaad soo dagsan kartaa meeshaas hoos linkiga asagana buuga marka 64 computer-ka Windows wuxuu kala baxaa 64-bit iyo 32-bit ana hadu waxa soo dagsay 64-bit laakiin hadii aad rabtid 32-bit waxa soo dagsi kartaa meeshaas ee qoran tahay calaamada buluug ee saaran tahay meeshaas ay soo dagsi kartaa oo si fiican u soo dhaweeyo hadii meeshaas ay qoran tahay 32-bit version ay soo dagsinaysaa haduu yahay computer-kaaga marka wax dhib badan ma ahan marka soo dagsatay ana hadwa ii dagsan yahay waa soo dagsay mar hore maro marka ina mar labaad soo dagsado aan wax saas dib badan ma ahan hadii aan soo galno marka WhatsApp-kayga WhatsApp marka soo furo sida soo baxay ayaan arkayna marka waa u raadinayaa hadda hoos ayuu soo saarayaa sidaan ayuu soo saarayaa si aad tahay wiil baa u raadinaya musabixin computer-kaygu waa uu isad keenayaa xogaha halay garaalay noqdo waa uu raadinaya marka hadda shuruudo ayuu soo saaray sidaad ku isticmaal lahayd oo qoraal leh ku soo saaray markaad ku isticmaalayso computer-kaaga waa qasab inaad ku xiriirsaa telefka ayaa loo baahan inaad ku xiriirisid oo aad soo ogolaatid marka scan ayuu soo saaray scankaas ayaad marinaysaa oo aad ku adinaysaa telefka kadib ayaa sidaas ku isticmaali kartaa sidaad u isticmaashay qoraalkaas ayuu soo qoray open WhatsApp WhatsApp-ka furo ayuu dhahay qaybta labaad number 2 wuxuu dhahay top menu tag kadib waxaa ka sii tagtaa setting kadibna ka sii dooro WhatsApp web marka hadii aynu soo furno telefkeena ayaa furnaynaa kadib ayaa meesha iska adeyna telefoonka markaan soo furno sidaan ay soo baxayaan waxaad tagaysaa WhatsApp-kaaga kadibna waxaad sii dooranaysaa saddexda dhibac oo geeska ayaad ka dooranaysaa kadib waxaad ka tagaysaa settings marka ka dooratid waxaad tagaysaa meeshaas kor oo profile-kaaga meesha geeska ay saaran tahay scan-ka calaamada scan-ka ay ku sawiran tahay kadib laba qayb ayuu kula saaraa in scan aad looga saarto iyo inaad wax saartid oo aad aw ku fiirisid ama ilgu fiiri kadib waa soo qaasa oo ku adinaysaa marka telefka ayaa saas uga adinaysaa marka saad hore ayuu kusoo qabtay qoraalkaas ayuu ku soo saarayaa qoraalkan haddii aad akhriso waxa uu dhahayaa qoraalkaas ayuu ku soo saarayaa continue ayaa dhahaysaa markaas kadib continue ayaa waxa uu ku soo saaraya tick linkigaas ayaad dhagsiinaysaa marka si aad u ogolaatid
link device oo kale kadibna iskuulka ku xiray computer telefoonkaaga ka fur oo geli iskuulkaaga sidaas ayuu hoos marka waxa ku soo qoraya windows ka inaad isticmaalaysid windows ayaa isticmaalaya ku dhaha last active today marka inuu computer whatsapp ka la isticmaalay ayuu soo sheegaa sidaas ayaa ku isticmaali kartaa marka videogan ugu horeyn videogan marka dadka sheen like saara soona booqda channelkayga mar walba waxa ku soo gudbiya cashara technology ah si aad waxa ugu faa'iidina subscribe dhaha oo gambalaalka furo cashara badan si ay kuu soo gaaraan.